بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل كاني وعودك سوماري ذا فين لان اس اس ام وعودك لسعوتان بارتا انترنت كغورها كلنا كلا نالو دي كسو تبينو وررقا فيروس كورونا اي فين لان عالم كا انتي سكالي انكو هرين دلكن فين لان اي هاد عافيمات كا يو نلو لونا تي اچ ال اي اي تا كي اغدن دات كورونا وحنا دو شكتي in maanta oo jimco ah laga helay vyruska crona laba boqol iyo lixdan iyolix qof oo hor leh dalkan finland taasoo tirada guud ee dadka laga helay vyruska corona ee finland ka, finlan ka dhigaysa oieesqof labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa laga helay vyruska aba kunsaaa boqolkoob iyo toban qof oo hor leh oo vyruska uu ku dhacay taasoo todoba iyo toban xaaladood kabadan tiradii labadii todobaad ee ka horeysay دي ومجال دي ما لها وجود فافيستا عودر کا كان عدى وغا مغالا ده هلسينك يو غبال كان أوصي معه، او لغا هل بقل ايا كنتون يا سيال قف ميشا لبا ده اوغو بادان اي لغا هل فيروس كنا وغا واحدة عافيمات كا اي لبي كا اسو تيرادا لغا هل لبي يا لبا تان قف غبال كا سدحاد نوا ورسينا اي سوامي اي مغالا ده تركو عاسيما دو تهي او تيرادا لغا هل اي اي تهي سيداد قف magaalooyinkaa sooadaan soo qaadano ugu badan waa helsinkii toddobaatan iyo afar sbo afartan io shan qof vanta shan iyo labaatan qof owlow saddexiyo <muchas> toban qof turku toban qof iyo magaalooyinka kale oo intaasi <muchas> ka yar xanuunka vruska cronaogis <muchas> waxaa isbitaalka ugu jira lixdan iyo sideed qof sida ay sheegtay hay-adda <muchas> t h l kuwaasoo saddexiyo toban qof oo kamid a ay ku jiraan qeybta xaalada aadka u daran hey-adda t h l waxa ay sheegtay in maanta hal qof oo horleh uu dhintay vyruska corona dalka finland taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigeysa sadex boqoliyoidana qof xaalada magaalada torneo ayaa si aada uga soo dareysa arbacadi ayaa kooxda isku duwida arrimaha corona ee waaxda caafimaadka lanciboya waxaay sheegeen in heerka faafista magaalada torneyo uu galay heerka labaad ee karaar qaadashada waxaana da da ay dadka reer tornio usoo jeediyeen inay guryahooda ku jiraan sidoo kale goobihii adeega bulshada ayaa la xiray si loo yareeyo faafista cudurkan safmarka ah madaxa dhakhaatiirta tornio uka roncynen oo ka hadlay xaalada faafista vyruska ee magaalada tornio ayaa sheegay in haatan ay tahay mid aada u daran wuxuuna cadeeyey in haddii dadku ay u hogaansamaan talasoo jeedinta loosoo gudbiyey muddo saddex toddobaad oo kaliya ay noo sahlanaan doonto buu yidi in <imitation> xaalku uu sidan <imitation> kasoo dego sidoo kale vayrusku wuxuu si aada ugu fahafsan <imitation> yahay magaalada deriska la'atorniyo ee habaranta <imitation> oo ku taalla xadka dhiniciisa kale isticmaalka afshareerka oo si aada u kordhay ayaa dhanka kale waxaa haatan la tilmaamayaa inuu keenay dhibaato hor leh kadib dadkii marka ay ku tuureen dhuumihii bulaacadaha islamarkaana ay dhuumihii xirmeen xarunta caafimaadka covula ugu weyne mario niami ayaa waxaa laga soo saaray bullaacadaheeda afshareer aada u fara badan kadib markii ay dhuumihii xirmeen sidaasina waxaa sheegay qeybta qaabilsan arimaha korontada iyo biyaha ee magaalada waxaana dadweynaha laga codsaday inay afshareerka markay isticmaalaan ku tuuraan goobta qashinka loogu talagalay ee aysan bullaacadaha iyo dhulka ku tuurin haatana wararkiicaalamka hay-ada caafimaadka adduunka w h o ayaa ka digtay xaalada faafista vyruska corona ee qaarada yurub oo ay ku tilmaantay haatan inuu yahay mid khatara islamarkaana saf mar ah ilaa iyo koob iyotobandhibilix milyan oo qof ayaa laga helay vyruska corona qaaradan iyadoo dadkaasi kala barna ay ku noolyihiin dalalka ruushka faransiiska spain iyo ingiriiska dhimashaduna waxa ay cagacageyneysaa aoqooaaaaaau haweeneyda madaxda ka ah w h o qeybta yurub hans clog ayaa sheegtay in xaalada qaarada yurub ay maalinba maalinta ka dambeysa kasoo dareyso marka la eego tiraa faafista rus corona iyo tan dhimaao kor siscothadii lagu lo, dadaalabay tiri talasoo jeedinta islamarkaana dadku ay qaataan waxa loo soo jeedinayo sida in socodka io simtinka la yareeyo afshareerka oo laqaato nadaafada caafimaadka oo lagu dadaalo iyo kalafogaanshaha waxaanu sidaas ku badbaadin karnaabay tiri naf aada u badan iyadoo la filayo sida ay sheegtay in xaaladda xanuunka safmarka iyo faafistiisu ay muddo sii socon karayso dalka faransiiska oo meelaha ugu darana ayaa la sheegay afar iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay in vyruska laga helay konton iyo sideed kun oo qof waxaana dalkaasi lagu soo rogay bandow lagu kala jid xiray dalka oo dhan greiga ayaa isna sidoo kale cudurku si ba-an ugu faafaya waxay iyaguna kusoo rogeen dalka bandow lagu kala jidxirayo dhammaan dalka oo dhan laga bilaabo maalinta beri ah waxaana uu socon doonaa saddex toddobaad griiga ayaa ku amray dadka in aanay guryahooda kasoo bixi karin qofkii soo baxa guriga -guri kasoo baxana kaliya waa in uu yahay qof haysta ogolaansho dhinaca fariinta loogu soo diray oo uu dantiisa kusoo dhamaysan karo dalka sweden ayaa lasoo sheegayaa in isna maanta tirada vyruska corona laga helay afar kun ix boqo iyosagaashan iyo todobo qof oo hor leh iyadoo dhimashaduna ay ahayd labaatan tirada guud ee dhimashada ee dalkaasi sweden ayaa mareysa lix kun iyo labaatan iyo labo sweden waa dalka tirada dadka laga helay vyruska ay ugu badan tahay marka loo barbar dhigo dalalka waqooyiga yurub la ysku yaraado laakiin ma uu gaarayo heerka ay sbain iyo faransiisku gaarsiisan yihiin روشكا يا سنح ما أنت أو كليا وحلا شاقين ويروسكا لغا هالي لابا تنكون شمبو قل إيا سيديتان إيا لابو تاسو أتراضي وقبض نايد إلا يو انتي عدر كان سفمارك وقبل لو در روشكا لغا هالو فيروسكا كورونا لما شادا إيا لغا شاقين إيا يدو نطهي سدح بقل إيا تدباتان إيا سيديت قف تاسو أتراضي لما شادا كان لغا يسا سيالي لابا تنكون سيديت بقل إيا سيديتان إيا taalinta afraad ayuu ruushku kaga jiraa adduunka dadka ugu badan ee laga helay vyruska corona marka loo eego waxaana tirada vyruska laga he helaaya iminka ay sii ordeysaa hal dhibic todobo milyan oo qof talyaaniga ayaa sidoo kale afari labaatankiisaaci lasoo dhaafay waxa u dhintay vyruska afar boqol iyo afartan iyoshan iyadoo tirada guud ee dhimashadu ay mareyso afartan kun iyo boqol iyosagaashaniyoabo faafista fyruska corona ayaa afarabaatanki saacee lasoo dhaafay waxaa talyaaniga laga helay aaruniyonboqoiyon qof maalinta beriha laga bilaabo ayaa afar gobol oo aada xaaladoodu u daran tahay waxaa gebi ahaanba lagu soo rogi doonaa jidxir iyadoo bandowgaasina uu muddo socon doono dhowr toddobaada waxaana dalkaasi loo kala qaybiyey hadba sida goboladu ay u kala khatirsan yihiin amnghontalbcad khatar dhinaca faafista vayruska ay kasoo ifbaxday islamarkaana wararkaasi ay shalay soo baxeen ayaa waxaa haatan la sheegayaa dalka denmark in vyruska uu u xiibsiibto nooc cusub oo ku faafa dadka islamarkaana laga qaado xayawaanka minkiga waxaana la sheegay in haatan nooca vayruskaas cusub ee xuubsiibtay laga helay aba boqol iyo afar toban qof sida ay sheegtay hay-ada cudurada faafa ee dalkaasi denmark ee s s i waxa ay sheegtay in dadkaasi laga helay nooca cusub ee vyruska la baaray ama baaritaan lagu sameeyey intii udhexaysay bilihii juun iyo octoobar tiradooduna ahayd shan kun oo qof ha-ada s si ayaa waxa ay sheegtay inaan loo baahnayn in dadku ay ka baqaan arrinkan viruska cusub ee xuub siibtay waayo xagga khatarta iyo faafista kama duwanaa sidii vyruska corona oo kale

islaa xaalada xayawaankaasi minkigeenu ku jirnaaye dalka swedenna waxaa lasoo sheegayaa in ilaa iyo toban meelood oo lagu xanaaneeyo xayawaanka minkiga ah laga helay vyruska corona sidaasina waxaa sheegay wargeyska arimaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ka hadla ee a t l goobtii ugu horeysay ee vyruska laga helay waa waqooyiga sweden gobolka la yiraahdo silvespur pliang waxaana sweden an laga arag sida denmark oo kale wax xubsiibaso cusub ah oo vyruska uula yimid dalkan finlandna waxaa la sheegay in xayawaankaasi minkiga a dhogor ahaanta loo tabcada haatan laga baari doono vyruska corona ra-iisal wasaaraha dalka denmark meta fredrisen ayaa waxa ay sheegtay in waqooyiga dalkaasi denmark xadidado adag lagu soo rogi doono halkaasi ooa meesha uu ka yimid vyruska minkiga ku faafay ee dadka gaaray cadeynta adag ayaa lagu soo rogayaa toddobo magaalo oo dhinaca waqooyiga ku yaala maqaaxiyaha iyo baararka ayaa laga bilaabo berri waa la xiri doonaa gaadiidka dadweynahana gebi ahaanba waa la istaajinayaa iskuullada intooda badan ayaa la sheegay in dhinaca internetka waxbarashada loo bedeli doono ra-isul wasaare frergisen waxa ay dadweynaha reer dermark uga digtay inaanay u safrin waqooyiga dalkaasi khatarta faafista vyruska ee ka jirta halkaasi awgeed shalay ayaa dowlada denmark waxa e ay ku dhawaaqday in tooayo toan milyan oo xayawaanka minkiga ee dhogor ahaanta loo tabcado ay dhegta dhiiga u dareyso kadib markii laga helay vyruska corona wabam marknka oo ay ka jirto xaalad kacsanaan aada oo ku saabsan tartanka doorashada madaxtinimada ee biden iyo trump aysan weli ku kala bixin ayaa dhinacakale waxaa sii kordhaysa khatarta faafista vruska corona waxaana afari labaatankii saac ee lasoo dhaafay laga helay tiradii ugu badnayd ee laga helo vyruska corona taniya intii xanuunka safmarka uu ka bilowday dalkaasi iyadoo maalinb maalin ka dambeysa ay sii kordhayso waxaana afarlabaatankii saac tirada la helay sida jaamacadda johns hopkins oo arimahan u kuurgasha ay sheegtay ay gaarayaan boqol iyo labaatan iyosaddex kun iyo sideetan iyo shan qof dhimashada ayaa iyaduna kor u kacday waxaana ay maraysaa kunoaaymaraintakaad ayuu aduunka uga jiraa dhinaca faafista yrusk waxaanailay iminka laga helay hiin sid aletiraa dhimashadaee guud ayaa waxaay maraysaa y qof iyadoo laga cabsi qabo in arintaasina ay sii kororto kadib marka ay soo baxday xaalada kacsanaana oo dalka ka jirta iyadoo laysku hayo natiijada doorashada إيه لبضان نين او ترتم يعني ولي كوكا لبحين اللاي اي منك وحنا لقا عبسي قابا تاغي رياشا لبضا سي كوحود اي فود از داران اسلامر كان ودن كا او ام حالد خطر اه كدب مركي مدهوين اه ها تنسيسو عده اي دل كاسي دونالد ترام و هذا اه كوباقي ان او ديدايو ان او كتاقو اغال كعاد امريكن كا isla markaana aan si fudud looga saari doonin isagoo qoonsaday ama tilmaamay in biden iyo asxaabtiisu ay isdabomar iyo musuqmaasuq sameeyeen taasi oo dadka siyaasada u kuurgala ay aada u dhaleeceeyeen islamarkaana ay tilmaameen inaanay jirin wax cadaynaya in doorashooyinkaasi idabomaray kadhaceen si kastaba xaalada dalka maraykanka ayaa aada u liidata dhinaca siyaasada iyodhinaca faafista yruska rnaa virusa crona ee finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen codka soomaalida finland sm dhegeaaa qimigaayaamudanee hawada naga dhegeysanay inasayku gnasudardaarmenaa in lagu dadaalo in la qaato ama loo hogaansamo waxyaabahana loo soo jeedinayo xaaladu aad bay u adagtahay dhinaca yurub marka la eego waa ugu sii darantahadmdayrubnamalibamalinkaa dabs wadan ayay xaaladiisu sii xumaanaysaa sidaa awgeed waxaa laga codsanayaa dhammaan dadka oo dhan in loo hogaansamo oo la maqlo tala soo jeedinta iyo waxyaabaha la su sheegay oo agu horso o in smtinka iyo goobaha lasugu tagay gebi ahaanba la joojiyo xitaa hadii aysan dowladuu amar soo saarin macnaheedu maha inaanay khatar jirin waan naftada adigu aadka fkarto laaao n booada yo tlaskadayo

داتك كارانتيلك لجلي إن أي دي دني هين إن أي كارانتيلك جلا قار أو كارانتيل لجلي يقار بدن أو لجو أدمي أنا مجالد إسكند حمريان أرين تاسي سانسوس شايفنا إن بدن نكوع العلمي ولا ليال أرين خطرة حتى هادو سن حنون كهينين أما علامة دي حنون كيسن كهينين لاجيك لكن أد أن حنونكي. لا أو لو يرى هذا كارانتيل جل وارتدوا ده برئيس كجدير محايا اللي حنون كوصاب بحكرة وها هذا صاب بحدي أديقو مح أستان الله هين إن الحنون كفافين marka ha u noqon sabab inaad dad badan aad halaagto ilana subaan wataaaaaaadlagu siyqaado hadii karantiinlagu geli gal karantikaga hadii lagu godoomi galgodoomintaada gal waa mudo yaroo ku dhaafsa gurigaga aad kuisaamarkaana la rabo in loo hogaansammauqofaidku dadaaiaad logu dadaal إلهي وحن كبرينا سبحانه وتعالى إن أو نجد القادة دباتدا إنت حنوسا حنونك أو كقادو أن حنونك أو سن كل عنا إن إلهي سبحانه وتعالى أو كبد بادي وحكلو أن إسحسوسين إنا ولا ليال هيادة هي تي إن أي وضو بارتان لوغو على داتكا كل شيء ودن كدباتيسا أو كسابسا سيدا فيروس كورونا أو ساميي يو وحيا بها

مجاعة دون شيجين خصب ماه مجاعة مش شيجيسيد عدا تهاي دون لوجين كل يبارة تنا ذا نوع عصا كلا لجنا بقاطه يدا نا أنت عصا سودر دار منا تن يكون دم بق وعدك سومالي دفين لان وإذا كنا في سيدا سينا بتقولي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته